السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحران جانا الكاميرا كلا سودة وابا أدي هذا ومحسنتهين وأدي كم هاد علية دا وشدة ما أنت وتلادو كوبي لباتنكا بيشا كوبي تبانات سنة كلابادو كوني يسدحي لباتنكا مقال كانو حربا إنا نوغا هالو قرشة دولة دا مرايكنكا أي سراكيل دينا عا إميغريشنكا أي ميغاقلي دونكا أي وقدري سوودنكا بانما كدي مركي عدسي وغي يميد دولة دا بانما iyo sidoo kale madaxweynihii hore Mareykanka Donald J Trump oo ololihiisa ka dhanka ah immigration ka wali sii wata xaddi ayuu koofurto gobolka Texas booqday markii ugu horeysay ilaa iyo markii xilka uu ka dagay muxuu halkaas ka yiri oo dhinaca immigration ka ku aadan ayaa raba inaan idin la wadaago iyo madaxweyne Joe Biden oo shalay 81 jirsaday xilli muran weyn uu ka taagan yahay daadiisa xilli waliba doorashooyinkiina wax ka yar sanad ay ka harsan yihiin 2024 isla markaana uu leeyahay mar kale ayaan tartami doonaa aan ku bilaabo dowladda Mareykanka gaar ahaan maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu shaaciyay in uu qorsheynayo in saraakiil dhinaca immigration-ka uu geeyo waddanka Panama si ay dowladda Panama ay uga caawiyaan baaritaanka lagu sameynayo dadka soo galootiga sharci darrada ah ee waddankaasi Panama imaanaya isla markaana soo maraya keymaha qatarta ay u dhaxeeyo Colombia iyo Panama isla markaana maadaama waddankaasi Panama uu yahay meel muhiim ah oo dadku ay soo maraan ka hor inta ay soo gaarin waddanka Mareykanka gaar ahaan xadka koonfureed ee Mareykanku la wadaago Mexico wasaaradda amniga gudaha ayaa waxay qorsheysay oo magacaawday koox saraakiil ah kuwaas oo qibrad u leh baaritaanka dadka magangeliya doonka ah iyo sidoo kale in ay masaafurinta dadka iyaguna aan u qalmin in waddanka Mareykanka ay yimaadaan waxayna u dirayaan waddanka Panama saraakiishaasi marka heshiiska u dambeeya labada dowladood ay wada gaaraan arintan waxa uu ka dhashay codsi ka yimid dowladda Panama laakiin hadda qorshihiisii u dambeeyay ayaa socda sidii loo gabagabeyn lahaa iyo waxyaabo kale oo waxyaabaha ay qaban doonaan marka saraakiishaasi ay tagaan ee kale dhawadanka Panama ayaa hadda qorshahaasi uu socdaa laakiin dowladda Mareykanku waa ay qoondeysay saraakiishii halkaasii aadi lahayd muhiimaddu waxay tahay saraakiishan dhinaca immigration-ka iyo waliba dhanka magangelyada doonka qaabilsan loo dirayo waxay tahay wasaaradda amniga gudaha hay'ad ka tirsan ayaa ka qayb gali doono ay ka mid tahay waaxda dowladda Mareykanka u qaabilsan immigration-ka ee USCIS-ta iyo sidoo kalena Immigration Custom Enforcement oo ICE loo soo gaabiyay waa hay'adda qaabilsan dhinaca masaafurinta dadkaasi ujeedadoodu waxay tahay in ay tababaraan isla markaana ay caawiyaan masuuliyiinta Panama oo la daala dhacaysa dadka xaddaafka ah ee soo maray keymaha u dhaxeeya Colombia iyo Panama isla markaana Panama soo gaaray waxana ay dadkaasi soo maraan keymaha halista badan ee la yiraahdo Darien Gap kaasi oo isku xira waddanka Colombia oo koonfurta America ku yaala iyo waddanka Panama oo ku yaala bartamaha America ku dhawaad ilaa 500,000 oo qof oo u badan caruur iyo haween ayaa lug uga soo gudbay sanadka 2023 keymahaasi qatarta intooda badanna waxay ka yimaadeen waddanka Venezuela burburka dhaqaale ee ka jira waddankaasi iyo maamulka kaligitaliga ee Nicolas Maduro ayayna dadkaasi ay ka soo cararayaan waxana sidoo kale sanadka 2023 sanadkaasi oo ku ekaa September 30kii 4,028 qof oo soo galootay sharci darro ah ayaa ka soo gudbay keymaha Darien Gap waxayna soo gaareen Panama marka la barbar dhigo sanadkii 2022 oo ay ahaayeen 248,284 qof marka waa ay laba laabmeen marka la eego tirada dadka keymahaasi ka soo gudbay marka maamulka madaxweyne Joe Biden qorshaha uu saraakiishan dhinaca immigration-ka iyo kuwa magangelyo doonka ugu diray waddanka Panama waxay tahay inay tababaraan saraakiisha dhinaca immigration-ka ee arrimahaasi qaban doono oo dadka interview-yada ka qaadi doono marka ay soo gaaraan xariiqaha ku yaala Panama ayaa sidoo kale in ay dhinaca humanitarian-ka dadka u qalmo in ay magangaliyo ka helaan waddanka Mareykanka dadkaasi waxaa loo ogolaan doonaa in dhinaca Mareykanka ay u soo gudbaan kuwa kale oo interview-yadaasi u horeeya ku dhacana waxaa loo diyaarin doonaa in loo masaafuriyo waddamadii ay ka yimaadeen qorshahan sidoo kale waxa uu dowladda Panama uu ka caawinayaa sidii loo siin lahaa dowladda Mareykanku ay u siin lahayd contract-i ku aadan dhinaca masaafurinta dadkaasi iyo sidii howlgaladaasi ay u fulin lahaayeen marka waxaan ognahay dadku markay keymaha Darien Gap ay ka soo dhamaadaan oo qatar ah qofku hadii uu dhaawacmo hadii uu xanuunsado xitaa halkaas looga soo tagayo oo dadkan muqallasiinta ee naxariis laawayaasha aysanba u barjileeceen in qofka wax kasta oo ku yimaado keymaha la soo marayo buuro dheeqo wabiyaal
marka ay soo gaaraan dhinaca baana ma waxa ku sugan yahay halkaas saraakiil qaramada midoobay iyo dawladda baana ma ka tirsan dadkaasi xariirahaasi ayaa la keenay marka halkaasi ayaa dadka lagu kala shaandheyn doona interview ayaa laga qaadi doona dadkii u qalmo in protection dhinaca bini'aadnimada la siiyo waxa loo ogolaan doona in dhinaca mareykanka ay soo aadaan kuwa kale oo ku dhacay interviewyadaasina halkaasi ayaa laga celin doona oo laga masaafurin doona marka maamulka madaxweyne Joe Biden muddooyinkii ugu dambeeyay wadamada Latin America waxa uu kala shaqeynayay sidii loo joojin lahaa dadkan faraha badan ee wadamadaas ka imaanaya isla markaana dhinaca mareykanka u soo haajiraya iyadoo sidoo kalena ay uu sheegay in hadda heshiiskii u dambeeyay oo sanadkan ay ku qabteen sanadkii hore magaalada Los Angeles in 19 wadan ay saxiixeen heshiiska loogu magac daray Los Angeles Declaration on Migration Protection oo 19 wadan oo Latin America ay saxiixeen waxaana dadkaasi u yahay in qofkii u qalmo in humanitarian protection la siiyo loo ogolaado inuu Mareykanka yimaado dadka kale oo aan u qalmin sidoo kale laga celiyo wadamada ay soo dhaxmarayaan waxaana uu maamulka madaxweyne Joe Biden sidoo kale inuu isku dayo inuu xakameeyo oo qaab diblomaasi uu ku xakameeyo dadka sida sharci darada Mareykanka ugu soo haajiraya dadkaasi in ganaaxyo la saaro oo ah wadankiisa ku soo laaban karin hadii ay ku soo laabtaan la xirayo in sidoo kale in asylum key la adkeeyay dhanka dadka Mongolia doonka ha asylum kooda la adkeeyay iyo in la balaariyay wadooyinka sida sharciiga ah ee dadka Mareykanka ay ku iman karaan iyadoo la doonayo in lagu hortago dadka in qaab sharci darro ah ay Mareykanka ay ku soo gaaraan marka saraakiishaas dhinaca immigrationka iyo Mongolia doonka qabilsan Panama ay dawladda Mareykanka u direysa haddana qorshuhu gaba-gaba ayuu maraya codsigana waxa uu ka yimid dawladda Panama kadib markii dadka keymahaasi ka soo gudbaya ay ku farabateen dhinaca kalena madaxweynihii hore Mareykanka Donald Jay Trump oo hadda musharax ugu cadcad xisbiga Republicanka doorashooyinka soo socda ee 2024-ka ololihiisa doorashada waxaa saldhig u ah dhinaca immigrationka hadda markii ugu horeysay ilaa markii xilka uu ka dega ayaa xadii waxa uu booqday koonfurta gobolka Texas halkaasii uu dad aad u fara badan oo airport isugu yimid uu kula hadlay waxana uu sheegay in uu siyaasadihiisa adka ee dhinaca immigrationka ayuu markale ololihiisa udub dhaxaad uga dhigaya waxana uu taageero ka helay gudoomiyaha gobolka Texas oo isaguna ahayn Trump taageersan siyaasadaha xadka iska furan ee Biden ka soo horjeeda waxa uu yiri ninkan Greg Abbott oo gudoomiyaha gobolka Texas waxaan u baahanahay in Donald J Trump markale uu wadanka madaxweyne ka noqdo si uu u joojiyo qulqulka dadkan soo galootiga sharci darada ee dhibaatada faraha baan ku haya dadka degan gobolka Texas waxana Donald Trump uu sheegay sidoo dhowr jeer ba ololihiisa doorashada uu ka sheegay in masaafurinta ugu ballaarnayd ee wadanka Mareykanka gudahiisa ka dhacda taariikhda ebed uu sameyn doono isagoo sidoo kalena waxa uu xaqiijiyay in dadka soo galootiga sharci darada ah ay qatar ku yihiin dhiiga dadka wadanka Mareykanka ayuu yiri waxa sidoo kale uu intaas ku daray arintan weligeed hore Mareykanka uga ma dhicin oo wadanka Mareykanka dadkan duulaan ayay ku soo qaadeen ayuu yiri marka qorshayaasha uu damacsan yahay Trump waxa kamid ah in xariyo waaweyn uu sameeyo guud ahaan dadka sharci darada ah wadanka ku joogo la soo ururiyo xariyahaasi lagu sii hayo inta dadkaasi loo diyaarinayo in la masaafuriyo waxa sidoo kale uu xaqiijiyay in uu dadka qaxootiga ama dadka viisayaasha wadanka ku imaanaya uu ku sameyn doono baaritaan maskaxeed oo dadkaasi la ogaanayo miyay aaminsan yihiin masal dad jihaadiyiina ama ururo argagixisa ay ku xiriyeen baaritaankaasi waa uu jirjiray laakiin Trump waa uu sii ballaarinayay waxaan ognahay 4 sano uu xilka hayay qaxootiga wadanka imaanaya waa yaraayeen dadka dadkoodii viisayaashu ugu imaanaya hoos ayay u dhaceen green card-kii waa uu cancelay lottery-ga green card-ka lagu imaan jiray marka siyaasadihiisa adka ayuu doonayaa in uu mar kale dib u soo celiyo waa kii sheegay wadamada muslimiinta intooda badan waa ka mamnuuci doonaa inay wadanka yimaadaan waxa uu sidoo kale xaqiijiyay dadka viisayaasha wadanka ku jooga ayuu yiri oo xiriir la leh jihaadiyiinta sida isagu hadalka u dhigay amaba dadkaasi inay u taageersan yihiin ay u muuqato wadanka waa ka masaafurin doonaa ayuu yiri waxa uu sheegay Trump haddii uu guuleysto madaxtinimada isla daqiiqada loo dhaariyo xilka isagoo ba xafiiska tagin oval office ka aqalka cada soo tagin jaranjarada xarunta lagu dhaariyo in miis loo soo dhigi doono wareegtooyinka ugu horeeyana uu halkaasii ku saxiixi doono xitaa uusan sugi dooninba inta aqalka cada uu ka tagayo oo halkaasii uu ku saxiixi doono marka ninkan siyaasadihiisa dhinaca immigrationka waa ay cad yihiin waxana uu doonayaa sida uu sheegay masaafurinta ugu ballaarneed inuu wadanka ka sameeyo hadii xilka uu ku guuleysto hadda waxaa muuqatay in Biden Trump uu ka horeeyo in hadii maanta doorasho ay dhici lahayd in uu ka horeeyo 4 cod oo 46 uu haysto halka Biden 44 uu haysto sidoo kalena dadka da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 34 Trump ayaa taageeradoodu ay ku badan tahay sida hadda sawirkan idinka muuqato marka markasto hadda
in aftiyadii u dambeeyay oo la qaaday markastaba Biden waa laga horreeyay oo Trump ayaa ka horreeyay hadii maanta wadanka ay doorasho ka dhacday madaxweynaha Mareykanka hadda Joe Biden shalay waa 81 jirsaday waxana uu kaygaas ayuu ugu dabaaldegsaday arkaysan dhalashadii 81aad madaxweyne Biden oo isaguna musharax xisbiga dimuqraadiga hadda u sharaxana daadiisa ayaa shaki la gelinaya iyo sidoo kale mararka qaar xasuustiisa oo iska tagtay isagoo hadlaya waxyaabaha uu sheegay oo hilmaamo dhowr jeer waa uu ku faysiday hadda sawiradan aad ka aragtaan mar diyaaradda Air Force 1 mar isagoo baaskiil wata mar isagoo in ciidamo bilada gudoonsiinaya ayaa jawaan ciidii ku jirtay oo meel ila lugtu u gashay sawiradan oo kale sida arkaysan waa uu ku fay marka isaguna waxa uu leeyahay waan tartami doonaa sanadka soo socda ee 2024 doorashadaasi laakiin qaar ka mid ah xubnaha dimuqraadiyiinta waa ay ka shakiyeen Biden waxa uu yahay madaxweynaha ugu da'da weynaa taariikhda waddanka Mareykanka markay sanadkii 2022 xafiiska uu la wareegay oo 78 jir ah ayuu ahaa madaxweynaha ugu da'da weynaa hadda waa 81 jir waxana uu noqon doonaa marka doorashadu ay dhacayso 82 jir marka waxa ay noqonaysaa 4 sano oo kale hadii loogu daro inuu noqon doono 86 jir marka xilka marka labaad uu ka dagayo marka da'diisa shaki weyn ayaa la gelinayaa Trump nafsaantiisa waa 77 jir laakiin waxa uu leeyahay aniga ayaa wali ka yar Biden oo isagu hadda waxba lama joogo adiga aad u mahadsantihiin intan marka la kulmi doono saaxiibkiin cilmi waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.